arrin kala dhacday oo u baahan in bulshada wax laga fahansiiyo. Horta sheeko waxaa maqlaayay sixroolayaala qola soo saaray, ma taqaana candhaa la sixri rabay, candhaa wax sixray. War waxaas waa khuraafaad, halow, waxaas waa qof caadi oo GB luuq lagula soo ballamay maqaayadii markaa irdaha iskugu dhufan oo la shiiday, wixii maqaayadii lagu daawadaa la rabaa, oo macnaa la keenooyaa, qorshaa la keenooyaa, qorshaa la wadaa. qorshihii marka adigu ma aragta sixiroola quraan akhraaya, sixir iyo quraan buu kala ilaaliyaa. Maasha allah alxamdulilah, anagu dee waxaan nahay iyo qumqum iyo isku soo qum iyo qaamu. No, sixiroola quraan ma akhriyo, diin ma sheego, ma qubaysto, kaadidiisu ku weysaystaa, waxa ka ahlaydiinna kama hadlo. So waxaas waa fake news, don't listen, ignore them. Qol haddaad aragteen sixir iyo sixiroola looga hadlaya, ka bax, adaa hadda lagu sixir rabaa, dhuumo, exit qaado, haso daawanin. Ana hadda ku sheegaya qol sixir iyo waxaa looga sheekeynaya, haddaaba aragtid, don't watch. Indhahaaga la sixirooyaa inaad meesha iska soo fadhidaa la rabaa, oo aadan shaqo kale aadin, meel kale aadin, lacag waxaa idina aad soo dirtid, adaa shaqo laga haystaaba. So bulshada yaa la jahwareerinin, yaan qalqal lagu furin, yaan wax dulliyo masiibaa looga sheekeynin. Adeer anshax la imaada iyo dhaqan, okay? Taalanti dhaama inaad bulshada jahwareer iyo sharmuuta iyo qaniis iyo ey iyo naagla fura uga sheekeydiin la imaada. Halow, yaa layga wareerin shacabkaanan aaladda jooga, ninaan korkaas ka ilaaliya dhaqan xumadii artafaar kasta doonbiraan ku hayaani bab waa qabanaa. Candho, aniga waxa weeye hadda time uma hayo, aniga waxa waa ilaa iyo Somaliland layga ogyahay ateenooyinkaygu waa dheeraadeen, waxa waa korkaas hore dowlada iga warqaba, aniga dowladu tiktokan micnihii dee macno badanaan wax badanaan ka bedelin, iskabaana soo gelino caagad noo biyeysan tahay inaan habar leecayno maana imaan. Jidwaaq maxaa laga rabaa, what happening? Jidwaaq shala waxaan u galay aniga ninaa meega cararay, ninka markuu meega ka cararana waa qasab qabiilkiisa loo dilay, haduu dadcayo inuu iska cararama. Xeerka tiktokaa dhigaaya sidaas, xeerka tiktokaa dhigaaya. Ha, aniga jidwaaqna ma haysan, qofkan isqarxinayo remiiga aaladda ka ceshada kaliya, intaas unbaa ina leeyahay. Ninkan waa nin remiiga cagaha dheer dadku in ku diraa oo naagaha leefleefaay bakatu wixii aan u duubnayno. anigu xaqiiqadan kala hadlayaa mugti, ummaddu qoorta inii suraano ummadda ayuu qoorta inii gelinayaa, waa inii sheegayaa aniga wax ku dhex jirana ma leh. Warda kabtanaa jooga ma garanaysaa, inkaa dhalinyarada wareerka uu wado asagu jaalanji qabiiluu ku jiraa, naagahan iyo wuxuu shukaansanaya tubaraacu ka wadaa miidiyahana, dee waa lays arkaa, gabdhaha waa lala kaftamaa, waa laga sii gudbaa, laakiin gabar layskama ag fadhiisto maya. Diifle waxa uu wada anugu inaan dhexgala ma rabo, because diif maba ahanba dee qof waaba diif, qof diif waxaa wada, wuxuu wadaa meel tegaya, meel ma tegaya. Ooyinta markaa la iska yareeyo, garyaqaan waxa weye jawigiisa waa u fadhiyaa, odaga wax aragteen ilaa Somaliland, mataqaana madaxdii ugu waaweyneed, madaxtooyadii shala soo booqatay, waa ogtihiin xabar gidirta boos mihiin u joogaa ninkan aaladan asagaa rangareeya. Cidii masayraysa, cidii qol soo furanaysa, cidii magacayga inta wax ka sheegta ku raadinaysa views, way u fasaxan tahay, fasaxa u tihiin. Ha, kuwa xitaa lahaan maqlaay xalow i caay, xal xitaa tiktok maba ku jirin ba aniga, baashaaran ku jiro ba ani jawi farxada iska abuuranayaba tiktok iyo wax ka socda iyo xamaasadiisi buuqiis maba ogin ba, maba joogin ba inaadar. Marka daraamada tirada badan yareeya. Ha, kushiti boy miya, kushiti horaan kugu sheegay, kushiti wajcadiin halkaana kaa salaamaha kushiitiyo. Walaa ninka kaliya oo ka naxaata, ninka kaliya oo aaladda aan ka murugooday, ninkaas siduu hami u leeyahay iyo siduu u jecel yahay inuu farxad abuurto iyo inuu laan dheereeyo siduu u jecel yahay iyo siduu micne loo liidaayo oysan cidda u fahmayn. Ha, geediyo ka dambeeya iska qadaynaayo, geediya iska qadaynaayo, farxad iska abuuranaayo, jawi iskaga jira.
أسأل نلموت عدنا شرب وترينيو نلموت ما شقيري نلموت عدنا ما فهم معيان حواراتي نلموت كلها عدنا شرب وتري ولا لا نلموت ما جان كم شقيني سو لا كيو وشيتي نلموت كم شقيني سو إن عذر عدنا شرب وتري ألو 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 أبا أنا خسقت أنا كوشي جاي هدي أيسن معرك تجو كلا أيسن كل جرين أنا إيه قفسو على أبتس بقى قاعدي لكن أنا مود إيه واحد سافر جد إيه شاف تلا سافر غير جريت ودي عرض هذا كلا لفقا إيه وأقول طورا يعني وأخاو رقبا يعني هولا هاجي ودع يعني غير جريت ما يعني أنا ضد أنا واحد شري عن صغيري ولا تيك توك مرك عن سويم لا يرب بدن هرت الآن واحد يرى إني شابو لا يروح واحد شري تهوية أو أنا جا إيه أركه معناها إن برج جودي يسامين تودي يو شخص جودي بانقاطي أيه شرته أو غيرسن كوه حشرة سيجا طبعا ما يجاين وأنا وعمسنا صغيرة شرة وصغيرة يعني حتى دراموين كلي ليه بعدين أو طبعا تهريب يننا مقالس بوقاسي حتى كسر الله بربان ماله بشكل جل ربان أيه ده وش قيل هذا tomorrow waxa way waani aniga igu soo dhagaan oo ay yiraahdaan ninkaas aan saas way ninka isahayaan hadda koor ba aniga adin ku qof ina iska la laadidin maahri maxna kala ma jiro jow kala ma gali kartin dawladda laba xir kartin shacabiyad kala ma sameysan kartin shacab adinka ina taageero ina difaacdo ina sharaf malihiin fir aniga aladaan saameyntaydu ana igu xiranta reality in sheegaya game la iyaaro fiiri game ti ugu saameynta badnaa ever geega Soomaaliyeed ninka sameeyay aniga way game aad iyaareed waa soo dhinisiin gariiqaana kama sayrsana game ka soo kalaar bayra oo qadiin ma shaqeynayo sadan kun labaatan kun inay daawaneyso digada waa ge fiiri shafa shafada ma dhamaanayso intii ma shaqeynayso 100k views ma xil kartiin scorecast 100 مليون في شاشة قرع ما هي كرتين ما سمي كرتين واحدنا سمي كرين هاس كل بيننا واحدنا سمي كرين نفتي إنها كلفيننا دالين يرو نستا نكان وادقي جوجي سوف فديا وحوي آلدن شعبه كسم يستي هير قيرت عرق بقر كان أي بلين سودو ويلك هم قدلة آه طي ما الكستي إذا كل صفر يساي على شوكين تغطى إيه حارك ببحار حصوصنا النفس عبرتي أبلايو على فرعاوة ديما حالي وقل كيكي كوردي أسا دوسو برر إلهي على الحبو كوتلة وحاس تتكاسع جوغة أعلد النو جوغة تتكاسع أعلد النو جوغة نبا إسكهيز تريركا مالك ريركا نوحي أباهين نين المطق أنا معقولة كفتاني كرا رجع وحلا جوسا كرا ورصاحب كي باب كبر أنا جنب لي إيجا تورين باب كبر كان كاسلام ماي برا والله باب كج لنجال هاي إسكو سوق بات إسناب كده جا هذا الدي وهي عاد جا وقت قانين قبل لي راس سميحو يو متير قبل يرو لي عائشة أو يالك عافدة عبسي يتقال مكو سوق شمر كوري عائشة أيروبي يتكت ما يشيا كذا ميلا ورس على سعد حمود الدين ماهن لما ذيك بلوم كأس قبتين بوق ودي تيك توك وسوق جد بي وأحيانا ربعنا ماش على ورس على يفهم هذيك دقينا حول أم سعد على إن إنه مقشيد وناه لما ذيك بلوم كأس قبتين عايش واحد ترى أنا بوق ده هذا يبوق مرة له إن عادي أسكوني وأنا ربنا عن كل علف قادم أنت أكذب إن قبل يبوق ودي على عي وعلى ودودي من اللي راسك ري سيد حزين أوجي أصافرست بعدي نيروبي عم نجا أسكله وأكديلي وألقو يالي وألقو شرشري وألقو عذابي عبي تعال عبي تعال بعدي وألقو شرشري نيروبي بعدي عم نجا أسكله وريه معيشيني إنا لله وإنا إليه راجعون حسن أوتشي أوغادين وابابي إذن ورمقعي أوغادين وادو ليدنية وحاني واعب لابقى بلو اسكو باشارا يو مقايد اسكو الشدان عيب محاكو داكي لنا ورالكي محاكو داكي لنا
wixii ma ogtahay markii qabiilkii ninkani anaga u baashaal iyo kaftan iyo waxa naga yihiin this nigga tiktok wuxuu mooda in baangada lagu dhaxwataba oo qabiiladu isku jarjaraya baadi hawi baadi gabadh ma had karibta wa nairobi ogaadeen baa leh balagaysta way maad nooc ebe soo hawshaan maxaa ku gali ma ina dhih ma oo sadhiin macna ochi aniga ma caynoyo wixii dhacal la sheegoya maxaa dhex gariyay laba gabdhood ee saastan raga horyaal xishood yeesha ogaadeen maxaa qaldan anaga soomaalida media joogtaana tu waxaan dhaqan maahan laba gabdhood oo isku dhiga hadlayo snap isku qorqoraya maxaa nin raga dhex gelinaya oo tiin badan janiskeedana ma dhaafto kilibkii soo qaadatay waxaanu ku soo qalatay katiinaja hadda gabdhihii waa ka soo talaabsaday raggii ayaa ii soo fariistay sidaa darteed aniga dhaqaatiiraaba u tagaa waxaniya iska baaraa kulaha inaan nin ahaa iskaga shaki hadda ma jirteen janis helay xaa ka taqaan ma jirteen janis helay maxaa ka taqaanaa janiskeedii daftay benoniga saas dhulka u dhufsatay ee cross goolkii ka xareydan game is off gabadhii kale maxay hadashaa maxay wax iska dhicidaaba maxay buuq abuurataa maxay xamaasad abuurataa ninaaba soo fariistaba dacweyne dalaq isku soosii waa fadhiyaaban bacdi anaga nairobi leh macdi maxaad qaadi bacdi ma jarteenaa tee maxaanu xala maxaa xala maxaa xala gabdhaha laga dhaxbo halow everybody aan u baaqaya laba gabdhoohda isqabsadaan nin raga alla kaa dhigay qoroola alla kaa dhigay kali celi waxu kala sheeg walaalayaal istaaya dhe dad ehelaatiin gabdhaa tihiin ceeb waaye miidiyaha isku qaqabsanina dheh laakiin nin raga adoo alla kaa dhigay inta public soo fariisatid gabar ha u soo fariisanin that is a very shame intaa un baan in leeyahay minaheedu kama dhigno waxbaan runtaan nin kala sheegayaa ma ka dhigno inaan leeyahay ma taqaanaa sidaan hala yeelo iyo sidaana qaabkaana aheed iyo muxuu ninkan sida u sameeyey malihi laakiin waa sharaf darro nin ragaado ah inaan gabar qaliif qabiil kula safatido gabar kale ku caysid sida anigu qabo xeerka ragga ma dhigayo taa xeerka ragga ma dhigayo okay diyaaradeen waa iska socotaa habar gidirtii waa isku dhex walaaqan yihiin mushaari camal isku walwalaaqmeen madaxa meel loo bixiyaa lala-yah qola mataqaanaa buuqoodu iyo xamaasadoodu ay socoto ma lahayo ninkii mani meel adag ahay maqaayad yaro cidii ma la sixiray habar gidirteed maqaayad yaro xirxirayay maqaayadii ma aqaanaba maqaayadii kushiiti baa ku caayay kushiiti ka ahaa maana aqaanba kushiiti yarka oo talyaaniga jooga miya oo dhuunta u buuran oo nalamood qaaday miya kaa miya kaa waxaan qaraaban nahay ninka dhaha maaragtay macaanto ii cun baastadii waa karinay macaanto ii cun kaasa iga soo jawaabaya ana kaasaan soo dirsana isaga waa ii soo diray ana kaasaan soo dirsana kaasaa u jawaabaya macaanto ii cun qudaarta cun macaanto juuska cab macaanto ninka dhaca maaragteen ninkaasaan usoo diraya kaa ayaa usoo jawaabaya kushiiti ha sugto jawaabtiisa ninkaasaan life usoo fariisi rabaa aad iyo aad kushiiti maxaa u sheegaa ooyin baa maqlayaya ooyaya war waa maxay wabaadaya ooyaya waba waryaa ooyin maxay la ooyayaan dadkaan yaa ciilay yaa ciilay yaa ciilay telegramyaal marka 15 jir adaa afka la galay waa inaa afkiigla baxdan cunugii yarka waa dhooqayst yaa siigeysanaya kula nacalha mastarkaata waraa yiri isagu waa dhooqaystaba 3,000 wuxuu taagan yahay cayr sacad oo dhan u baaba-aya kan yari horta waa cayr sida la ii sheegay waana nin public figure oo dhalinyaro ah run ahaantii sheekadiisu waa isoo gaartay ninkani bilowgiisii rag dhalinyaraa oo waday oo ka soo horreeyey ayaan yara maaragtay diidanaa arrintooda inaan u galo dartiis hadduu isagu daaragtii ii soo aadi lahaay dabcan wax badan waa la dhaqaaji lahaa tan labaad dee dad cadaalada ma nihin dad waxaan nahay annaga dhanu dee runta aan ka hadlaynay cunugaa yarkaa waa la dhacay ninka dhacana waa nin dee waddan sharci la jooga anigu waxaan qabaa de lacagtiis in lala raadiyo ama tolku lacagtaas lacag badan maahane ow yaaska lacagtiisa in la siiyo oo
loo aruriyo dabcan meeshana waxaaba ku jira markan cadaalad u hadlo barnaamijyadan oo mataqaana warjid waa qaanu xalay dhun buuq abuuranayo arkay kan jid waa roob la jid waa abu warkan waa mid daraamadiisa wata wariya ilaahay iyo qaar bisla islaamiga kasoo dhex saar weyn mid roob la laabay midba oo xamaasadiisa iyo buuqiisa iyo makrofonadiisa iyo taleefankiisa wixiisa isku sita biladana qoladii filadana boosiyeshin ka siiyeen jid waa qaada booska ogaadeenka iyaga lagu bedelay kaalintaad carriso roob la waa ku jeeda marba haddaad aragtid qof qabiilkiisu inta magaciisa iyo qabiilkiisu isku xiran yihiin qabiilkaasuu rabaa inuu sheer u sameeyo weligaa allaha inta iga dambeed u fiirso nin qabiilka uu yahay ay gadaa hore ugu qoranta haddaad aragti waa nin buuq u abuuran rabaa wixiisa marka ninka dhalinyarada arrintiisa u soo laabto ninkan waddan sharci dhow joogaa lacagta ka qaatay wiilkan hase ahaatee nimayo cadaalad haddaan u laabanno anugu niyo xeerka raggaan aqaanaa cunuga horta wax soo sameeya shartiisii qeyrkiisa waa wataa rumaantii asagoo u dhalan dadka deegaanka asagoo ma taqaanaa ninka raggaa lama xaqiro asagoo jooga meel dhanjaroosa oo haddii howlahaas lagu qabto god la gelinayo ayuu dad badan oo maanta qaarkood xitaa maraykan inay joogaan aan maqlay document ka caawiyey lacagtu is natin laakiin mararka qaar document inaa heshid is very tough realityan kala hadlaya is very tough document aa ku socdaashid oo aad meesha arta ku tagtay inaad heshid bicnaha is not easy ma fududo sidaa darteed ninkan dhalinyarada sidaan sheekada ku maqlay documentiga waa loo soo sameeyey laakiin documentiga agekiisa ayaa yaraa dhibku wuxuu ka dhacay agka qoladan etoobiyaanka farta soomaaliga sida loo qoro dhibay ku qabaan far balaayo far etoobiyaan la yiraaho qalqalloocanay leeyihin maba yaqaaniinba farta caadiga ingiriishka iyo sida loo qoro maba garanayaanba far marka waxay uga qoreen yar ayay uga qoreen wiilka baasaboorka sida la ii sheegay baasaboorkii marka ninkan cabashu ka keenay waa lagaa soo bedelay ahli ilaa haddana bedelaadii ku maqanya waxaa laga yaabaa wixii markii dowlad gacanteed ku jiraan it will take time so patience u baahan yihiin iyo dulqaadka ka sokay haddana waxaa jirta in mataqaanaa uu wiilkani sida uu caddeeyey oo yara dulqaatay waqti qaatay baasaboorku waa feeg ah come on man ma feeg baasaboort a loo keenay adaga okiyaalaa loo geliyay ma ah beena oo xili gaaray riskiu geliyay hadiiba baasaboor veega uuba usoo sameeyey ninkan wuuba toogtabe aniga documentiga in waxa la ii sheega uu ahaa dhaydyar dhaydkii in laga soo bedelana loo celiyey marka isku soo celceli nigu shar micnihii waxyaalahaasoo kale waa xasaasi banaanka in la keenana ma haboono dadka ku shaqaystana in lasoo qarxiyo maa because dad badana dhibaato u geysanaysiin dad badan ayaad dhib u geysanaysiin oo meeshaas dana ku qabay oo documentiya ka fariya suulsanayay arrimahan hadday qarxaan oo dowladda etoobiya gaaraanna waa very dangerous ummadda soomaaliyeed oo dhan ayna dhib ku tahay dad hadda wax suganaya kuwo wax gaadgaadaya kuwo mataqaanaa meesha howla ka gargaraacanaya wixii oo dhan laysdaba galo ninkan inta qofu howlo badana soo laaba karaa dad badan hadda baasaboor haystaa lagala laaba karaa marka arrinta wiilkaa yarkaa hala xaliyo halow ninka dhalinyarada ah howlahan ku dhex jira oo waxaan ka shaqaystaa ninkaa dhalinyaradaasaa ku qancilaheed ku qanci nin yar waaye sharcdaa la macaamilee gacanta la galay mataqaana hadaad gacanta la gashana waxaad u baahan tahay inaad qancisid intaas baan tala ku bixinaya anigu barnaamijkana ma quseeya licaatana deewaane dhalinyaraa ee qofkana waa isku hayb noqon kartiin dembiga uu walaalkaa galo ama qofkuu dilana dee adigu mas-uuliyadeed ma lihid sida caadiga qofkana waa isku hayb noqon kartiin dembiga uu walaalkaa galo ama qofkuu dilana dee adigu mas-uuliyadeed ma lihid sida caadiga aniga aqliyan garashadeydu waa intaas